halkan waa duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dhalinyaro la magacaabay deegaan development organization oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan dadow ayaa waxa ay u taagan yihiin in maalin walba ay furiyaan ku dhawaad 225 qof ayagoo guntoodii u xidhay inay dadkan dhibaatooyinka ay la qaybsadaan dadkan ayaa waxa ay yihiin dadkii abaarihii la soo dhaafay ee gobolada dalka ku dhufstay ay saameeyeen isla markaana ku jira kaamamka ku yaala duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah koonfur galbeed cidii uma maqan ceelin uma qadan hadii dadkan aan la garab istaagin qaar kamid ah dadkii dhibanayaasha ahaa oo afurinta ay u sameeyeen deegaan development organization ee markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan dado ayaa waxay u duceynayeen cid walba kaalin ka qaadatay in la afuriyo kan anaga boogdan alxamdulillah iyada wal ninka sheena afur kun afur jeel in geesi wal khair qab alsi ilaahay wal yahay waxa wal baraka leh lan ku wal idan lan ku qabada ma ilaahay ku tuwana si sukuran ilaahay le kale si sukuran meelu meel kuran ali geesi jaamacada jaamacad sar lan ku wal ilaahay winu way diinta lan fur iskoolka lan fur dari dibit ilaahay winu waahida meel yo ka shaqaysaa ilaahay in bi xisaab da lan fur idan ku lan ku qabad dowlad khair qab alsi intin in kalmo italane in kalmo intin in gargaar dalan in gargaar intana boogo boogu shi ilaahay rasuulka ogiye ilaahay inuu waayay oo toognay ilaahay xeer ii man baraka alle sinsi almay ilaahay wiina waayay oo baraka ii man si amiin welkan ii walaanyogaan yahan kaalmayeen lama afurar magan alle jessa kal amiin meeli walaan ka qaadan ilaahay oo wiina karante wal xeer qab ka wel amiin meeli walaan ka qaadan wal badan ijaabales gili amiin ilaahay wiina waayay oo dunyada aqrista sin weel sadaqa bari aad la siin weel meel joogdan meel ku dheer la siin jeey dalkii dibuud ilaahay siin jeey wali isan qannaan ilaahay wiina waayda dunyada akhir tiimkan afurinta ku bahoobay gudoomiyahoodii Cabdinaasir Xikam ayaa waxa uu mar la hadlayay dadka muslimiinta ah waxa uu ka codsaday in dhammaan garab la siiyo isla markaana dadkan dhibanayaasha ah loo gargaaro intii lagu gudi jiro bishaan barakeysan ee Ramadaan walaalo dhibaateysan oo ka dhagan kaamamka barakacyaalka magaalada Baydhabo oo saaimiinta ah hanas oo in haysana meel raay waliyo ka afur fadeen bilow barakeysan ee Ramadaan maadaama ay dad saaimiin ee oo ibaadada Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo gududayn haayeen hadana haysan afur ururka waliha goornay in uu meel raay afurinta walaalnyogaas waliin suurta galay maalintii lamaad in uu afurina in ku badan oo gogol iyo toban qof oo meel raay in iska jaraan dad waayeele ah maamooyin u reey ah iyo dad agoon weedada iyo dad curyaamin ah oo meel raay ka dhaganaa in kaamamka barakacyaalka insha Allah wali rajaynaa oo meel raay kaaladaana dadka muxsiniinta ee dad dalkii iyo dibadiis barooga iyo qof kasto gacantiisa na deerta in uu meel raay dadkaasaytii biloon sodon shee soonka uu ku qayb qaadan doono afurintaas waan geewel baan saasaan deer si doona ee diidan wada mahsantiin Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargees ama xidig 2x2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.